jacaylka dhabta ah waa kan aadan waxba dib u filaynin. la jir oo dooro qof ku faana inuu adiga ku haysto. jacayl u qaad ruuxda qofka, ha ku jeclaan wejiga. jacaylku waa marka qofka kale farxadiisa ka muhiimsan tahay adiga taada. waa inaad qof u jeclaataa xaalad uu dareemo xornimo buuxda. xiriirka jacaylka ma ahan imtixaan lagu baaso ama lagu dhaco. ma ahan tartan lagu guulaysto ama lagu guuldaraysto, balse waa daryeelid aad qof daryeelisid in ka badan naftaada. marka aad qof si dhab ah u jeceshahay, qaladaadkooda ma bedelaan dareemahaaga. maskaxda ayaa ah mid xanaaqayso, laakiin qalbiga waa sidiisa. jacaylku waa marka aad qof ag fadhiso adigoo aan waxba qabanayn, sidaas ay tahayna aad iska faraxsan tahay. jacaylku waajib ma ahan inuu meel kasta ka dhammaystirnaado, kaliya wuxuu u baahan yahay inuu dhab ahaado. jacaylku ma ahan inta jeer aad u sheegato qofka aad jeceshahay, balse waa ka dhabaynta in hadalkaas uu run yahay. jacaylkan ugu fiican waa kan kaa dhiga adiga qof aad u wanaagsan. jacayl u qaad qof ku raaxaysta waalidaada, ma ahan kan kugu qasbaa inaad caadi ahaato. ha noqon qof barya jacaylka. dadka quruxda badan mar walba ma ahan kuwa wanaagsan, balse dadka wan wanaagsan waa dad mar walba qurxoon. hal qalbi oo qurux badan ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay kumanaan weji oo qurux badan. jacaylka dhabtaahi wuxuu ka dhashaa isfahanka. jacaylku ma ahan waxaad dhahdo, balse waa wax aad u samayso qof kale. jacaylku ma ahan kan dhex mara gabar qurxoon iyo nin lacag leh, balse waa kan dhex mara laba qalbi. ha inkirin qof adiga si dhab ah kuu jecel, qof kuu horay wax waliba, waayo maalin ayaad ogaan doontaa waxaad iska lumisay.